waxaan joogaa magaalada wasiil gaar ahaan isbitaalka weyn ee wasiil oo qayb ay ku yeesheen xoogga dalka soomaaliyeed qaybta caafimaadka xilligan wixii ka dambeeya militariga soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka meel kasta ayaa loogu geeyey adeega caafimaad oo sidii qawaarijta ma gambanayaan mana dayacmayaan askari kasta iyo sarkaal kasta ee qaranka u dhaawacmana meesha uu u dhow ee uu ka dagaalamayo ayaa loo geeyey gargaarkii caafimaad ee degdega ahaa ka hor inta aan gudisho loo qaadin waa haddii xaaladdu ay noqoto mid muqdisho iyo isbitaallo kale u baahan dadaalkan waxaa hirgeliyey hoggaanka caafimaadka ee xoogga dalka soomaaliyeed waxaana xilligan aan isbitaalka aan ku suganahay loogu adeegay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka ee inta ay howlgalka ka wadaan koonfurta gobolka mudug waxuu ka soo gaareen saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka ku sugan waxay noo sheegeen in toddobaadyadii lasoo dhaafay askarta qaranku ay ka maarmeen in muqdisho loo qaado oo halkan ay ku filnaatay gargaarka caafimaad ee loogu fidinayo waxaan la joogaa cabdiqani askir oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka waa furneylka aad in badan ku taqaanay inuu ahaa afhayeenkii militariga waxa uu ka mid yahay kolonyada la socota taliyaha ciidanka dhulka ee militariga soomaaliya jenaraal dayax inta uu ku jiro shaqada qaran ayaa dhaawac fudud uu soo gaaray hase ahaatee looma baahan in meel fog iyo muqdisho loo qaado magaaladii wasiil ayuu ka helay gargaarka caafimaad tali had sii daremaysaa aad iyo aad marka hore waxaan halkaaga salaamayaa dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaam bacdiga waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed in allaale intii soo abaabushay in furiimaha nalogu keeno dhakhaatiirtii iyo isbitaalkii iyo daawadii oo aanna u baahan in diyaaradna lagu qaado xamar la geeyo in allaale intii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliyeed jenaal dayax taliyaha ciidanka gorgor gaashaalna carab habaanduulaha ciidanka dalab gaashaalna maxamed sheekh saadaam hoggaanka caafimaadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadda agteeda waxaa jiifa ciidamadii xoogga dalka soomaaliyeed dhaawaca soo gaaray ciidamadii mujaahidiinta shacabka soomaaliyeed gaar ahaan reer galmudug oo iyagana aagga kale lagu dabiibahayo waa guul weyn oo u soo hogeysay ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaariid isbitaal dambe oo xamara iyo diyaarad uma baahnin ciddii ka soo shaqaysana waa u mahadnaqaynaa aniga waxaa la yidhi diyaarad ha lagu qaado ma rabo waxaa laygu daaweynayaa shabeelo agteeda uma baahnin isbitaal dibadda ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soomaaliya waa guulaysatay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waa guulaysanay khawaariidsi waa ka adkaanay xabadooduna nama karto shabaabku bir ma ahee waa bac bacdiina waa bajinay billahi towfiiq waa mahadsantii saaxiib waana caafimaad qabaa alxamdulilah aniga doctor xale ah oo ka socda isbitaalka xoogga dhakhaatiirta isbitaalka xoogga ka tirsan inta waxaa noola keenay inaan yani ka hagabtirno askarta difaaciyada iyo yani ku jirta iyo dadka deegaanka ah iyo yani dadka macaawishleyda ah inaan yani ka hagabtirno baahida caafimaadka ah tani waxay askarta uga dhigan tahay yididiilo iyo mid rajo gelinaysa maadaama askariga qaranka u dhaawacma aanu meel fog ka jirin dadaalkii caafimaad oo uusan dayac u dhiman doonin iyo dhiigbax halkan waxaa dadka lagu daaweeyey ka mid ah askar haddii dhowr saacadood ay sii dhiig bixi lahaayeen sababi karay dhiigbaxooda in ay nafta waayaan hase ahaatee dowladda soomaaliya oo dadaal badan bixisay ayaa hoggaanka caafimaadka ee xoogga dalka waxay ku guulaysteen in inta badan furimaha dagaalka xilligan uu ka socdo lagu diyaariyo isbitaalka xoogga dalka oo xilligan baad arkaysaan in loo shaqaynayo mid ka mid ah saraakiishii militariga soomaaliya askartu waxay leeyihiin waa tillaabo loo baahnaa dowladduna waxaa la leeyahay way ku ammaanan tahay